haddii ay shaatiyaal kala soo gashadaan oo culimo iska dhigaan ama ay madax iska dhigaan saraakiil iska dhigaan uma gambanayaan waxaan leenahay khawaarij waa khawaarij bahalkan doofaarka ah ama eygaba haddaad daahiriso ma daahiriso ma daahiroobe iyo daahir noqon maayo mar haddiiba nimankaasi waxay aaminsan yihiin qalbigooda ku dhaco oo qofka qalbigiisa ay ku dhacdo inuu ka badbaadaa waa naadir in la yidhi marka adiga ummaddii badbaadi suurtageli mayso dadka garanaya oo dawacadaya ariga sida loo kala garanayo u kala garanaya oo bahalka diinta iyo dadka iyo dalkaba garanaya waa culimaa diinka sidii mashaayikhdu u sheegtana khawaarijtu lama dagaashana caamada waxay la dagaashantahay culimada ma maqasheen weli qof yacni caami ah oo khawaarijtu inta qabrigiisii qoda ay soo saartay dadkii culimada ahaa iyo mashaayikhda ahaa waa aragteen kuwii noolaana waa laayeen kuwii mar hore la oofsadana qubuurtii ka soo saareen marka adduunna uma ogola aakhirana uma ogola dadka noocaasi cadowga dadka ay yihiin waa culimada waxa shaararka loo gashanaya waa culimada waxaa mahad ilaahay iyo culimadu inay garanayso oo aysan isaga darmaynin khawaarij iyo dadka kale aysan isaga darmaynin waxaad ogtihiin culimadu sidii ay uga hadashaba meeshaan gobolladan dhexe waa gobolladii lagu faray khawaarijta dagaalkooda waa gobolladii soomaaliya laga badbaadiyey waa gobolladii diinka laga difaacay oo khawaarijta looga saaray xabadda oo in lala dagaalami karo ummadda loo shaaciyey oo ummaddu markaa kadib ay ku dhiiratay waxaan leenahay sida ay quusta uga joogeen awal haddeerna inayse ku soo dhiiran oo quustii ay ku jiraan waxaa laga rabaa culimaa diinka inay sutiga u qabtaan laxdo walba iyo saacad walba taagnaashahaad u taagnaydeen difaaca caqiidada waa laydinka rabaa habeen haddaad nasataankan ku xiga nasan maysaan badbaadada caqiidada wanaagsan magaca wanaagsan oo ahlu sunna waaljamaaca oo ilaahay soomaaliya ku badbaadiyey cadow badan buu leeyahay ahalka u nisba sheegtaa cadow badan buu leeyahay caamo iyo khawaarij iyo cid walba way isu bahaysanaysaa ciidanka ay leeyihiin caqliga ay leeyihiin uqaasha iyo caruurta dhammaan waxaa badbaadiya waa culimada badbaadadii laxdo walba iyo saacad walba sidiiyaa looga rabaa sidaas aad isugu soo dunmaysaan saacad keliya markii laysu yeero aad u soo aruuraysaan oo quluubtiinnu isugu xiran tahay waa in qaalabkiinnuna isugu xiraadaa waa in aad hal ul oo meel ku wada dhacdo aad noqotaan waxaan leenahay dadkaani waa dadkii sharafta lahaa mashaayikhdaani dadka mashaayikhdoodii weeye soo deegaanadan xoreeyey xerta ku tababaray qalbigooda iyo qacrigooda ka daadajiyey in lala dagaalamo khawaarijta oo qofkay dilaan ama dila oo ahlu janno yahay adduunaysan ku tababarin wax maalaysan ku tababarin darajo kale adduunaysan ku tababarin waxay u carbiyeen inay
إلهي أمد بدبادية سيدي إلهي رسول كيسو بدبادية أمد بأسا وحينا رسول إيسا بدباد إنا نسوق هاي سنة إن عدك أنا أمد هذا إن عدك أنا أهران يمالين بأو يعني مكسر ريان نقضو أولا لقي لي أولا لقي لنا بحلك أمد بدوبة هيا أمد بدبادية دورعية سيدي نوضة بدباد لها سيدا نفتين وغبت بادي لهين أهلكين وغبت بادي لهين أمد الصوماليات وغبت بادي لهين وحن آدي يا أبو قمنا هذا إلينا هياه مشايخ وأجلة ده إمام تهلك عصوى عادرتي وصيدا نسوحرا وحن ليرا تباعد الأشباح لا يدر إذا تغاربت القلوب حبناها كالفقاشين ودد ما لهدي قلبه يسود وآده حدي بسيدي يعني فرن بجي عيد الموكلة ساعة قروها من تل الله يا ري هل كان سوق بوحشه هل كان بوحيي وحان لان هاي وحان سوبة هاي سنوي بدبادة ومضى الصوماليات نالك سيجوغان أدبار وين أكو بدبادنا أدبار وين أكو بدبادنا عدود وين أكو بدبادنا إذا قرام إيسا ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من اجل ان يكون هناك افضل من